بسم الله الرحمن الرحيم إلهي بقى محد إسكاله نحرسي إن بقلي نوم محمدوش ساهاتو ما أنت وحنا هلكم كوي على الناي شركة عادية هاي قدماش الدقمية كقبل كبنادر وعن أوجا هذا الناي عرمها أمنجا بلعدة يوحيابي الحريرة وحماد إسكاله إلهي سيد شرفت على نقول لمي إلهي قصا مارت محد إسكاله أنت أسكدب وعارمنا برشدة قبل كبرادر أنا نلوى ذاك إنه مركورانو قدماش أنا أقول ما هذا علنا دقمويك هو شف في عن أو هايان أو أهول أن أنا كم معمولهان كقدونهان كخن عصنا هاي سيدا أقول دبر أذيعين برشدة قبل كبرادر يدو علي سبضن أو هيستو أو يجري كران ظروف بضن oo intii laga rabay aan laga kabin hadana habeen iyo maalin inuu dhabar adeegan shaqada ay bulshadu u hayaan yaan runtii oga mahadcelinay intaas kadib waxaan iska wareysanay arrimaha amniga sida aan ka warqabtaan amnigu waa waxa ugu muhiimsan magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir muddo dheer oo 30 sano ah yaa dhibaato iyo colaado iyo jahwareer ku soo jireen waxaan istusnay inay muhiim tahay inaan amnigeena ku far adeegno waxaa lagu jira xilli adag oo muxuu ahaa dhibaatooyinkooda leh oo doorasho jirto oo al-shabaab uu jiro oo duruufo kale oo gaar ay jiraan waxaan iska warsanay inaan amniga ku far adeegno muddada hadda doorashadu socotana dadka gobolka Banaadir ay jooga degan iyo maamulka gobolka Banaadir aanay arrimahan siyaasadda federaalka ah waqti badan iska gelin annagu amnigeena aan u madax banaanaano arrimaha amniga inta doorashada lagu jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir oo adeenooga ahaado aan u madax banaanaano annaguna aan ku kabno shaqooyinka noo daran aan qabano dadka gobolka Banaadir joogana ay la shaqeeyaan guddoomiyaha degmooyinka taliyaasha saldhigada iyo taliyaasha nabad sugidda iyo taliyaasha iyo guddoomiyaha maxkamadaha degmooyinka inay la shaqeeyaan guddoomiyaha degmooyinka ay iyaga amarkooda qaataan awaamirtoodana ku shaqeeyaan inta kadib inta lagu jiro howlahan sida aan sheegay gobolka Banaadir isaga ayaa madax banaanaa doona abnigiisa waxaana lagu shaqeyn doonaa awaamirta iyo talooyinka guddoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho waxaan maqleynaa inay jiraan arrimo badan oo magaalada ka socdo oo ay ka mid tahay in banaanbax la sameeyo banaanbaxa sidii markastaba aan ku celcelino waa arrin dastuuri ah waa arrin biyo kaba dhibcaan ah waa arrin aan la diidi karin inay dadka Soomaaliyeed fikirkooda muujiyaan iyo waxa ay qabaan dastuurku sida arrintaas oo dadka xuquuq u siinaya si la mid ah ayuu iyagana wuxuu u siinayaa waajibaad ay tahay lagu la xisaabtamo waxaa ka mid ah in la maro habraacyada qoran ee maaragtay arrimahaas ku tacalluqa oo ay ka mid tahay in gobolka Banaadir la soo weydiisto ogolaansho si aan u ogaano cidda banaanbaxa samaynaysa tirada dadka ka soo qaybgalaya si annagana aan ugu tanagalno baahida ciidan ee u dhiganta si dadka Soomaaliyeed ee fikradooda muujinaya ammaankooda loo ilaaliyo marka waxaan u baahanahay cid kasta oo arrimahaas ka fakaraysa sida aan suuqyada ka maqlayno maamulka gobolka Banaadir wuxuu aqbalsan yahay keliya wixii habka sharciga soo mara oo ogolaanshana soo weydiista ogolaashaha waxaa ka mid ah inaan ogaano yaa samaynaya halkee lagu samaynaa yaa ka soo qaybgalaya sidaan ugu tala galno guddoomiyaha degmooyinka u amarno annagana uga shaqeyno baahi amni oo arrintaas u dhiganta aan u diyaarino wixii intaas dhinac mara waa waxba kama jiraan waa maasantihiin waxaan rabnaa inaan nidaamka ilaashanaan rabnaa inaan waxaan rabnaa gobolkan dhib iyo mushkilad ku filan waa soo maray markaan wixii ka dambeeya inta xaaladahan amni lagu jiro doorashooyinka ma rabno cadowga Al-Shabaab inuu noogu soo dhex dhunto waxaad ogtihiin inay jiraan dad Soomaa muwata oo maqaayadaha isku qarxiyay oo talaasha saldhigyada isku qarxiyay oo degmooyinka isku qarxinaya si arrimahaas ay u soo laaban waxaan rabnaa in habka sharciga la soo maro habka sharciga oo banaanbaxyada iyo waxyaabihii la midan inta doorashadu socoto waxaa la soo mari karaa hal hab oo keliya halkaasna waa gobolka Banaadir iyo amniga gobolka Banaadir waa maasantihiin shaqo wanaagsan waxaa ku maasantihiin waa guddoomiye ahaan annaga aan ku faraxsanahay maamul ahaan shaqada bulshada u haysaan waxaan idinka codsanaynaa inaad sii laba jibaartaan waa maasantihiin aad iyo aad u maasantihiin
waxaan ka codsanaynaa sidaan u sheegnay taliyaasha saldhigyada booliiska nabadsugidda maxkamadaha inay hoos tagaan lana shaqeeyaan guddoomiyeyaasha degmooyinka. Waa mahadsantihiin.